وعيده عيده عيده عشير يدرس وانا قبه عيد العافيه عيد مبارك عيد وانا سن كعيده وعيده عيده عيده عشير يدرس وانا قبه عيد العافيه عيد مبارك عيد وانا سن كعيده ruluhu dhamaan suuqyada camira way noocsiin idamanto kale arurtiyaynay ruluhu dhamaan suuqyada camira way noocsiin waayide ciida ciida ashiri taris walalba عيد العافية عيد مبارك عيد وانا اكسن كعيدة وعيدة عيدة عيدة عشيري ترس وانا قبال عيد العافية عيد مبارك عيد وانا اكسن كعيدة بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته داود الملك استون نغا داونيسان با نحن نذلنا عيد مبارك كل عام وانتم بخير داود روحان كسغنا هي برواقه فان هلكاسو اي عرف ربضان او ان كلا قيل قادنا فرحدودا فرحدا سو اه فرحدا اي لا قادنا يعني عيد الاضحى ان اوغو هرين كسو دو مغا غولد غولد ان واحد كسو دوات ستار تي في een halkan iyad ka salaamsa xaq waxaan ka salaamayaa hooyaday iyo aabahay iyo walaaladay walaalay kula caamaanta bil khayr Cabdirsaaq een Cabdirsaaq halkan iyad ka salaamsa xaqan waxaan ka salaamayaa hooyaday iyo aabahay iyo walaalahay iyo eedooyinkii aad arayaasha een waxaan ka salaamayaa een Cabdirsaaq maxaad leedahay ciid mubaarak baan leeyahay way anagu waxaan ku leenahay ciid mubaarak ilaahay ciidan ciideeda bash bash iyo barwaaqo kugu gaarsiin Cabdirsaaq maxamed maxamed yaan Cabdirsaaq halkan iyad ka salaamsa hooyaday hooyaday iyo aabahay iyo walaalahay ee iyo adeerayaasha waxaan laga salaamayaa waxaan leeyahay kulli caam oo inta bakhair way anagu waxaan ku leenahay kulli caam oo inta bakhair hooyaday aabahay eenay ededay iyo ededay ededay eenay deriska ay yara wa salaamayaa ciid mubaarak hay adiga ka amaray ciid mubaarak ay aabahay hooyaday iyo ayay iyo arankay awoowgay iyo walaalahay ciid mubaarak ciid mubaarak kull caam antu bakhair ugu horeen magaca magacayga wax leenada abdeeq aadan ismaaciil oo bashbash waxaan kamid ahay shaqaalaha barwaaqo fan city saraakiisha ayaan kamid ahay waxaan maanta halkan salaan kal iyo laaba uga dirayaa dhamaan ummada muslimiinta gaar ahaan dadka reer Soomaaliland waxa kale aan halkan ka hanbalyeenaya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland inuu Ilaahay caafimaad qab noogu keeno dalka uu lugihiisa inaysoo ugu socdo uu noogu yimaado gaar ahaan waxa kale aan ka salaamayaa gudoomiyaha xisbiga kulmiye musharaxa xisbiga kulmiye madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland dhamaan ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland dhamaan dadweynaha reer Soomaaliland Cabdulla Saxmuud Xamuud waxaan ka salaamayaa waxaan ka salaamayaa halkan hooyaday iyo aabahay waxaan ku xusiinayaa waalidiintayda waxaan leeyahay ku ciida ciid wanaagsan ma leeyahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo halkan ku soo gaaranayaa sanadka sanadkeeda halkan waxaan ka salaamayaa inaabtigay Abiib Aadan Nuur walaalkay Cabdulla Saxmuud Aadan Nuur waxaan kaloo ka salaamayaa bahda ee Abiib Aadan halkan walaashi waxaan ka salaamayaa Qoodo Maxamed Xasan waxaan leeyahay halka sanad wanaagsan baa leeyahay ugu horeen magacaaga magacayga Cabdulla Maxamed Cali walaalkay waxaan ka salaamayaa dhamaan dadweynaha ku dhaqan degmooyinkooda dhan halka waxaan ka salaamayaa hooyaday Sareysh Axmed Cabdir iyo aabaha Maxamed Cali Ile iyo dhamaan walaalahay ummada muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak ila aanta bilkhayr leeyahay wiilada halka ka salaamsa waxaan ka salaamayaa hooyaday aabaha Insta TV hay anoo aad baan ka qaadanay salaam ku salaam sii iyo kala salaamsa iyo walaalay dhamaan tuna hadiisa iyo walaalahay ardayda adina hadii tira sheerto ofaan iyo salaamsa waxa ciid mubaarak waxaan salaamayaa dhamaan ummad Soomaaliyeed markasta joogto
waxaan salaamayaa dhammaan hooyadii aabahay. Waxaan ku xusinayaa madaxweynaha Jubilee Soomaaliland Axmed Maxamed Suuleyo iyo maruudiisa iyo musubixii iyo waxaan salaamayaa abtiyaashay. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa bashbasha waraaqada ugu gaadho. Magacaygu waxay aan hooda Cabdi Yuusuf. waxaan ka salaamayaa kan umadweynaha muslimiinta ahaa. waxaan leeyahay ciid mubaarak gaar ahaan waxaan leeyahay muslimka. waxaan kale salaamayaa ehelkayga asxaabtayda. waxaan salaamayaa ayaa kale Star TV oo salaamay ku xigsiinayaa. daawadeel weli waxaan ku sugannahay barwaaqo fan halkaasoo caruuro fara badan waalidiin ay aad u faraxsan yihiin oo ay kula qayb qaadanayaan farxadda iyo laxada awgeed. halkan garabkayga waxaa taagan hooyo kamida oo soo kaxaysay caruurteedii halkaasoo ay caruuryadii caruurteediiba ay ku ciidayaan halkan barwaaqo. ugu horeyn hooyo ku soo dhowo barnaamijka salaamaha iyo Star TV. waan ku soo dhowahay Star TV. waxaan leeyahay asalaamu calaykum. waa ku mahadsantihiin. waanu ciidnaydinkun waa nala ciideen. maasha allah ciid wanaagsan weeye. aniga caruurtayduba iyo islaamka waan salaamayaa. waxa weeyaan maanta waa maalin wanaagsan. waa maalin ciida. saaka todobaad baan caruurta guriga ka soo saaray. halkan aan ku ciidsiinayay. ilaa hadda waanu joognaa. aniga caruurta waan faraxsan maasha allah. ciidda caafiya. halkan maanta ayaad ka salaamaysaa. waxaan ka salaamayaa hooyaday iyo aabahay. yaa ehelkayga iyo asxaabtayda. macalimiinta sharafta leh. cid kastoo muuqayga iyo maqalkayga garanaysa. asalaamu calaykum ciid mubaarak. xamse faysal jaama. xamse halkan ayaad ka salaamaysaa maanta. waxaan ka salaamayaa walaalaha iyo dadkayadaba. waxaan inaan salaamo. ciid mubaarak. ciid alcaafiya. suuban maxamed ismaan. halkan ayaad ka salaamaysaa. waxaan ka salaamayaa ugu horeyn shacabweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland. marka ku xigta waxaan salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamed Suuleyo. waxaan salaamayaa hooyaday aabahay walaalahay dhammaan intii muqayga magacayga garanaysa ardaydii iskuulka ahayd macalimiintaydii iyo dhammaan intii muqayga magacaygaba garanaysaa. ciid wanaagsan. kusoo dhawow Star TV barnaamijka salaama ciid. waan dhowahay walaalo. waxaan ka salaamayaa faamiligayga dhammaan. reerkan ka dhashay reer Cabdaabakar iyo reerkan u dhexeeya reer Nuuncigaa dhammaantood waa salaamay. inta muuqayga magacaygaba garanaysa walaal. ciid mubaarak baan leeyahay. magaca? Cabdiweli. Cabdiweli ayo. Cabdiweli maadi. Cabdiweli yaa salaamaysa? hooyada aabahay. yaa tagaya ayadii adidii. waxaan leeyahay ciid mubaarak. waxaan leeyahay ciid mubaarak salaamaysa? hooyada aabahay iyo walaalada. iyo maxaa inta iskuulka ila dhigatay. magaca habareed? suhaib abdixakiin. suhaib abdixakiin. suhaib ciid wanaagsan. ciid mubaarak. halkan ayaad ka salaamaysaa? hooyaday aabahay walaalaha iyo dhammaan dadka. waxaan leeyahay ciid mubaarak. anaguna ciid wanaagsan waan ku leenahay. ka salaamaysaa? hooyaday aabahay walaalahay abtiyaashii iyo ayeeyaashii iyo naftiday. maxaad leedahay? ciid mubaarak. magaca? cabdiraxmaan. cabdiraxmaan ayaad salaamaysaa? hooyaday aabahay. iyo walaalada. iyo abtiga iyo iyo faamilkii oo dhan. maxaad leedahay? ciid mubaarak. anaguna ciid mustafa. waxaan ka salaamayaa dhammaan dadka shacabweynaha islaamka. talabaadna waxaan ka salaamayaa ayeeyday, hooyaday, dhammaan faamiligayga. waxaan leeyahay ciid wanaagsan. asalaamu calaykum. marka hore waxaan salaamayaa walaalaadii waxaa la dhahaa Mukhaar Cusmaan Jaamac. waxaan salaamayaa halkan maamaday aan aad u jecelahay iyo aabahay iyo waalidkayga dhammaan meel kastay joogaan walaalahay. dhammaan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliland muslimiinta ciid mubaarak baan leeyahay. ciid mubaarak. ismaaciil maxamed baa leeyahay. ismaaciil ayaa rabbi ka salaamaysaa. hooyaday aabahay iyo ciddii muuqaygii magacayga mataqaana. iyo ciddii muuqaygii magacayga mataqaana. maxaad leedahay? waxaan leeyahay ciid mubaarak. waxaana xaggan ka hambalyeynayaa saaxiibkaygan jecelaya Cabdisalaam Maxamed Jaamac. waxaan aad iyo aad uga salaamayaa marka hore hooyaday aabahay, caruurtayda, odagayga iyo dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan. walaalahay ciid mubaarak. ciid mubaarak. farxadku ciida. hey magaca? hibo. hibo. halkan ayaad ka salaamaysaa? hooyaday aabahay. waxaan leeyahay maalin wacan. ciid mubaarak.
عشيري درس ونقبة عيد عاقل.